shir degdeg oo ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo na shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa looga hadlay arrimaha kala ah amniga deegaanada Puntland, habsami u socodka dhismaha wadada xiriirisa Jalam iyo Gaalkacyo, iyo taageeridda go'aankii golaha iskaashiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda amniga Puntland oo uga warbixisay golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee deegaanada Puntland ayaa sheegtay in amniga Puntland uu sareeyo loona baahan yahay in si wadajir ah loo ilaashado nabadda iyo horumarka. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa faray shacabku inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee u taagan difaaca deegaanada Puntland. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka oo qiimeyn ku sameeyay habsami u socodka dhismaha wadada halbowlaha ah ee isku xirta Jalam iyo Gaalkacyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in sidii loogu talagalay mashruuca uu u socdo isla markaana uu ku dhamaan doono muddadii la qorsheeyay. Sidoo kale golaha wasiirada Puntland ayaa shacabweynaha Puntland u sheegay in mashruuca si baaxad leh u socdo. Dowlad goboleedka Puntland ay xil weyn iska saarayso dabagalkiisa iyo hirgelintiisaba iyadoo isbuucan la bilaabayo wejiga koowaad ee daamur saaridda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa uga warbixiyay golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland safarkii Kismaayo ee shirkii wadatashiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna madaxweynuhu sheegay inuu ahaa shir macno weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, loogana wada hadlay masaalixda qaranka iyo geedi socodka danaha dalka iyo dadka, gaar ahaan arrimaha federaalizmka. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Puntland oo ku dheeraaday geedi socodka siyaasadda dalka ayaa si buuxda u taageeray dhammaan go'aamadii ka soo baxay golaha iskaashiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Kismaayo lagu gaaray 8 bishan aynu ku guda jirno.